madaxweynaha Algeria Abdelmadjid Tebboune ayaa xad ixtiraam buuxa ka dalbaday Faransiiska kadib muran dhex maray labada dal oo ku saabsanaa dalku galka iyo hadalla aan wanaagsanayn oo Paris ay ka sheegtay dalkan ku yaala Waqooyiga Afrika. Toddobaadkii tagay Algeria ayaa u yeeratay safiirkeedii Paris, waxayna hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha militariga ee Faransiiska. Way si joogta ugu adeegsan jirtay howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada gobolka Saaxiib. Tallaabooyinkaasi ayaa daba socday muran ka dhashay dalku galka Faransiiska oo laga xadiday muwaadiniinta Algeria, iyo warbixinno warbaahineed uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku sheegay hadalla ka dhan Algeria. Macron ayaa lagu waramay inuu yiri dadkii ka farcamay dagaalyahanadii dagaalkii madax bannaanida Algeria 1940 ilaa 1960. Algeria ayaa lagu xukumay nidaam siyaasadeed oo militariya, kaasi oo gebi ahaanba dib u qoray taariikhdeeda. Xafiiska madaxweynaha Algeria ayaa ka jawaabay in hadalladaasi ay faragelin ku yihiin arrimaha gudaha Algeria. Markii ugu horreysay madaxweynaha Algeria Mr. Tebboune ayaa si toosa uga hadlay arrintaasi. Waxaanu ixtiraam buuxa ka dalbaday dalka Faransiiska. Madaxweynaha u waramay warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in safiirka dalka Faransiisku inuu ku soo noqdo Algeria ay ku xidhan tahay dowladda waddanka Faransiisku ay ixtiraam buuxa ka bixiso hadalladaasi kasoo yeedhay. Hadallada Macron ayaa waxaa baahiyay wargeyska maalinlaha ee France Le Monde, waxaana si aad u qaatay warbaahinta Algeria oo ku qeexay nacayb. Macron ayaa lagu waramay inuu cambaariyey waxa ugu yeedhay taariikhda rasmiga ah ee Algeria ay qaatay isagoo ku sheegay inaysan ku dhisnayn xaqiiqada. Xamse Geelle, Telefishinka Saab. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.